maamulka degmada Waabari ee gobolka Banaadir oo horkacaya gudoomiyaha degmadaasi ayaa soo agaasimay olole nadaafadeed oo balaaran kaas oo kor loogu qaaday bilow soo celinta caasimada iyadoo ay ka qayb galeen ardayda wax ka baratay iskuulada ku yaala degmadaasi ololahan oo ahaa mid aad u balaaran ayaa waxa laga fuliyay wadooyinka mara degmada iyadoo ay soo kormeertay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamul gobolka Banaadir Marwo Basmaac Amri Jakeeti iyo agaasimaha guud ee nadaafada iyo bilow soo celinta gobolka gudoomiyaha degmada Waabari mudane Sugaal Cali Ayaanle ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka degmada uu kaashanayo shacabka degmada ay waaxaha kala duwan degmadaasi ka wadaan olol kor loogu qaadaya nadaafada iyo xasiloonida degmada maantana waa maalin runaantii xusid mudan waxaan ka soo bilaabnay shaqada iskuul maxamuud mire iyo aagaasi ee naraagoogaas shaqo weyn oo qurux badan baa laga qabtay waxaan ku soo xijinay buundada ornahaantii iyadana aan wax weyn ka qabanay via mosco buundada haddii aan ku noqdo isbuucii la soo dhaafay waxaan ku sameynay dayactir aan caadi ahayn ornahaantii kabaasitigeeda iyo howlgalkeeda oosan yareen tusaale buundadu aad bay u burbursaneed garbihii waa ay jajabnaayeen ciid badan iyo waxaa yaalay qashin badan waxaan garowsanay inaan buundada dayactirno garbihii iyo wixii ka maqnaayaan u buuxino aan rinjiyeno islamarkaana ciiddii dhulka taalayna aan ka nadiifino taasi waxay noqotay mid qurux badan ornahaantii aan rajaynaynay inay waxaan wax ka badanba aan u qaban doonno waxaan hadda joognaa vindowna oktoobar iskuulka 21ka oktoobar iyo iskuulka 20ka diseembar oo maamulka iyo ardayda oo isku xiran iyo macalimiintoodaba si qurux badan oo milkalayna ugu soo dhaweeyeen shaqadana waxa qabanaya ay yihiin ardaydii iskuulaadka dhiganayeen waxaa laga qabanayana ay yihiin hortooda iyo magaranaysaa iridii iskuulka ciidda iyo wasaqda meesha taalana aan rabno inaan ka nadiifino ismaha guud ee nadaafadda iyo bilow soconinta gobolka Banaadir ayaa dhankiisa goobta ka hadlay farxad weyn ay ii tahay maanta inaan arko ardaydii dugsiga hoose dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo intoodaba nagala qayb qaadanaya horumarka iyo bilow soconinta caasimadda waa waa cusub oo u baryay magaaladani dadkeeduna ay ku fahmeen sida ay muhiim u tahay inaanan loogu simin dowladda keliya ee qof kastoo muwaadin soomaaliyeed ee waajib ugu tahay inuu ka qayb qaato horumarinta caasimadda gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basmaac Amri Jakeeti waxay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdu si xamar ay dhiirigelin doonaan maamulada degmooyinka ee ku tartama arrimaha nadaafadda iyo xasiloonida caasimadda aadaan idinkaga mahadcelinaa dhammaantiina maanta waxay sharaf ii ah oo farxad ii ah inaan ka soo qayb galo nadaafad olole nadaafadeed ee ka socota degmada Waabari oo aad iyo aad muhiim u ah dareen leh dareen qof kastoo muwaadin soomaaliyeed dareen u leh maanta haddaad aragtay arday soomaaliyeed oo dugsiga hoose dhexe iyo sare isku duuban labada iskuul inay ka shaqaynayaan degmadoodii inay horumariyaan nadaafaddiisa ka shaqaynayaan waxaan la arkin aan la maqlin waayo waxaan mahaddaas gaarka u jeedinayaa gudoomiyaha degmada oo ah wiil dhalinyaro ah isku xiran asaga iyo bulshadiisii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee degmada ay ku kooban tahay gudoomiyahaada idinkaga mahadcelina adii maamulkaagaba wax loo baahan yahay waayo waxaa la rabo in la wada arko in caruurta soomaaliyeed lagu beero wadaniyadda